لوغو سو دوويي مغالدا بورما مدحوينا كو خيغينكا حزبiga اوود مودانا عبد الرشيد حسن متان halkaas oo dhamaan dadweynaha ku nool magaalada Borama ay subaxdi hore saaka u dareereen soo dhaweynta musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee uud kii loo soo galbiyay madashii loogu talagalay ayaa waxa qudbada kala duwan oo dhinacyo badan taaban ee ka soo jeediyay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga ee gobolka Awdal intaa kadib waxaa lagu soo dhaweeyay musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee mudane Cabdirashiid Xasan Mataan inaan ku soo guriyo noqdo waddankayga dalkayga iyo gaar ahaan gobolka aan ka soo jeeday aniga oo soo gacan baxay wixii aynu dalkan rabnay inaynu ka dhalina dalayna waxaa wax laga mahadnaqa soo dhaweynta adii samayseen iyo ikraamkaadi karaamayseen waana dareen muuqda oo aad jeceshihiin in dalkan isbedelkiisa ay noo gaamin haddaa laga waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo jeedo gobolka Awdal waan dhaadanayaa waxaan ku dhaadanayaa Soomaaliland meeshii laga abuuray waxay ahayd Borama talada Soomaaliland kulisan tahayna inta badan waxay ka timaadaa si kastaba ahaatee waxa uu carabka ku dhuftay oday dhaqameedyada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Seleel iyo Gabiley ee u gudbiyay xukuumadda Soomaaliland cabashadooda wuxuuna sheegay inuu la kulmi doono dhammaan dadweynaha kala duwan ee ku kasoo jeeda gobollada Awdal iyo Seleel waa wariye Maxamed Cabdi Muuse telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV magaalada Borama.